magaalada Kulaalay ee gobolka Sanaag waxaa ku soo qulqulay irgooyin kala duwan oo ka qayb galaya xiritaanka shirka Mideeyi oo muddo dheer ba halkaas uga socday beesha Bacabdalle iyo Baadhigeeda waxana irgooyinkan oo isugu jira siyaasiyiin madax dhaqameed guurti iyo sidoo kale wakiilka Garad Saleeban Garad Maxamed ay ka kala yimaadeen gobolada Sool iyo Sanaag waxana kadib markii irgooyinkan tirada badan ay soo gaareen goobta shirka Mideeyi lagu soo gabagabeynayo ee deegaanka Kulaalay ee gobolka Sanaag halkaasii ku soo dhaweeyay isla markaasina ku qaabilay Chief Aqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi iyo sidoo kale siyaasi Cali Baashe maanta kulaal waxaan ku soo dhaweeyaynaa shirki kulaaleed ee Mideeyi ee uu qabsaday Baadhiga Bacabdalle iyo Baadhigis waxaan ku soo dhaweeyaynaa ergada kala jaadka ee ugu horeeyo garaadka Garad Saleeban Garad Maxamed wakiilkiisa iyo waftidiisa cuqaasha iyo dhaqanka dhammaan hareeraha ka yimi ilaa Lascaanood Jiidali Ceergaabo Fuquflye Sarmaayo Awrboogays Xudul dhammaan waxaan ku soo dhaweynaynaa shirkakan la yiraaho Mideeyi aad iyo aad waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaysanaa muxuu ahaay siyaasiga weyn ee ruug cadaaga ah ee aada iyo aad beeshu ay u jeceshahay oo aan hoggaamada waaweyn noogu jira Baashe Cali Jaamac ku soo dhowow Baashe madantatan muddo dheer bay socotay waxaad ogtihiin waa beeshu way isku raacday burburo badan baa dhacay way isku raacday waa ku midowday waxaanu beelahana ugu yeerno kugu marti qaadnay in ay nala ogaadaan isna la ogaano waxa naga dhexeeya sida arrimaha bulshada deegaanka haddii joojinta dhuxusha xumaynta nabadgelyada intaaba inaynu isla ogaano oo aad nagu taageertaan waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan dhammaan ergada kala duwan ee ka timid Minjiidali ilaa iyo aad cadeeye waxay noo tahay sharaf weyn waxay noo tahay kulan wacan oo loo baahnaa oo la sugayey halka waxaa ku kulmaya kulaal maanta beelweynta Naaliye Axmed iyo Garad Saleeban wakiilkiisii oo ah Cabdullaahi Garad Saleeban waxa laga wada hadli doonana kulli dib baanu ka soo sheegi doonaa aad u ogaan doontaan laakiin waxaanu isugu nimid xaflad aan beesha halka degan ee Bacabdalle iyo Baadhigeedu ay muddo ku jiray shiray ku jireen lagu soo xirayo mar haddii la isu yimaadana de kulli kelmad la'aan la kala tegi maayo inaan soo qaado mudan ee Baashe Cali Jaamac oo ah Khumeyniga waa Khumeyniga Naaliye Axmed waa Khumeyniga Dhulbaante waxay noo tahay anaga sharaf weyn bay noo tahay maanta waxa iyaguna halkaasi ka mahad celiyay sida loogu soo dhaweeyay shirka Mideeyi ee magaalada Kulaal wakiilka Garad Saleeban Garad Maxamed eegas wasiir Baashe Cali Jaamac madax dhaqameed iyo guurti kale oo ka kala yimi gobolada Sool iyo Sanaag waayeelkan faraha badan oo ay cuqaash hoggaaminayaan oo ka yimi deegaamada la yaqaan oo ilaa Jiidili ama Ceergaabo dadkan sharafta leh oo maanta halkan isugu yimaa lagu soo dhaweynaya aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa dhownahay si sharaf leh baad noo soo dhaweyseen waa shirki maalinta hore aynu isugu nimay gabagabadiisii reer Kulaaleed oo shirkan marti geliyay oo arrimahooda kaga hadlayay ilaahay ha barakeeyaan u leenahay dadkan sharafta leh oo madashan isugu yimaa hadda soo dhaweynta joogo meelka hareeraha uu ka yimi aagga Sanaag iyo magaalooyinka kale dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin allah idin barakeeyo shirkiina madax shirkiinu tagi doonaa waynu gabagabaysanaynaa maanta aad baanu idinka mahadnaqaynaa martiqaadka shirka nagu martiqaadeen waxaanu kaloo idinku bogaadinaynaa shirka Mideeyi aad beeshii ku midayseen wuxuuna noqon karaa shir hordhac inoo wada noqda oo mid intaa kasii ballaaranna aynu taladeeda yeelanno waddanka waa ogtihiin colaado badan baa ka jira dhibaatooyin badan baa ka jira waxaasoo dhan wax la iskaga ogaado laga tashado annaga lafteedu waa soo jeedinaynaa aadna waa u mahadsantihiin
هذا بنام بين شغلنا وسلك قرية تجينا. أنا جو كسر كعتين ما يجي دلي وحنا هالكان أني من شركة قيمة بدنا يمتد كسر عدي وأنو نسوي شيء بني لو كي يجيب أنو نمي قريب كم نهين وياه كا وهو جامين يو شيف عاقل عرب إسماعيل محمد إسماعيل يا عبد الرشيد آدي آد بان وقوم هاد علينا الناس إذا شرفت يا كرامة له إنه جو سودويين كلن كان بارك الله فيكم بارك الله شرفت له جرات كا iyo waftida ka katimay een ila jiidali ila urboogays een uu hoggaaminaya aanu nimi een ninka loo yiraado een maxamuud ismaaciil cali suudi een shirka aad iyo aad baan aanu mahad ugu naqayna ku soo dhaweeyayna garaadka iyo waftida een ka timi degmooyinka iyo hareeraha aan madashan sharafta badan waxaan ku soo dhaweeyayna wakiilkii garaadka een قراد عبد الله عبد الله قراد سليمان قراد محمد قراد محمود قراد صور دوا وان كلنا هنا هذا ردي يوفت جاهو وعن ودي كل صور دوا هنا جوا مضاشي كل عالد وشركة هلك هك السعودي صور دوا وان قراد كلنا صور عبد الرحمن أحمد ينصر ستار تي في مقالة كلال جبل كسناجة